magacaygu waa xasan cabdullaahi mukhtaar ka yimid gobolka shabeellada hoose gaar ahaan degmada walabeen waxaan halkan u yimaaday inaan ka qayb galo imtixaankii deeqda waxbarasho ay bixinaysay hay-adda hormuud salaama foundation xasan cabdullaahi mukhtaar waa wiil dhalinyaro ah dhammaystayna waxbarashada dugsiga sare waxa uu ka yimid degmada walaweyn isaga oo safar u soo galay ka qaybgalka imtixaanka deeq waxbarasho ee heerka jaamacadda 2022-2023 oo ay bixiso hay-adda hormuud salaam foundation waxaana uu ka mid noqday 30 arday ee ku guuleysatay deeqda waxbarasho munaasabad lagu soo bandhigayay 30 arday ee ku guuleysatay imtixaanka deeq waxbarasho ee hormuud telecom ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana ka soo qaybgalay wasiirro xubno ka socda ururada bulshada rayidka mas-uuliyiin ka tirsan Hormuud Telecom, Salaam Somali Bank iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeen munaasabadda waxaa daafuray gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan, kaasi oo sheegay in barnaamijkan oo socda sanadkii saddexaad loogu talagalay in lagu maalgeliyo hoggaamiyeyaasha mustaqbalka. Hormuud Telecom Scholarship waa barnaamij deeq waxbarasho ah oo shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank ay ugu talagaleen inay mataqaana ay uga qayb qaataan in la maalgeliyo da'yarta iyo aqoonta dalkeena in la maalgeliyo mustaqbalka iyo hoggaamiyeyaasha biri ee dalkeena iyo dadkeena dufcadan waa dufcadii saddexaad waxaa jirtay laba dufcad ayaa ka horeysay hadda soddonka arday waxay ku noqon doonaan 90 arday dadka ilaa iyo hadda ku guuleystay deeqda waxbarasho Hormuud Telecom oo sanadla ah gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha ku xigeenka Salaam Somali Bank Maxamed Cabdi Culow oo ka hadlay munaasabadda ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay kor u qaadista aqoonta ardayda iyo horumarinta waxbarashada sida la sheegay ardaygii maanta meeshan jooga ee 4 sano soo caafad qaba aan maartay maxuu ahaay goolka oo lahay aan gaarin waa qasaaray marka arda walba ha iska fiirsho inuu ka haro ardada oo dhex fadhiyo oo tahriib iyo waxan loo baahneyn iyo saaqidnimo oo uga haro waxay ku reebaysaa calool xumo cimrigiisa inta ka dhimana marka intaas ardaydiina meesha maanta isugu timid inaad ka dadaashaan waalidiinta dhashana inaad arintaas aad uga dadaashaan ood kaalmaysaan waxaan hubaa ardada meeshan maanta kaalinta gashay boqolkii inta badan boqolkii 90 iyo in ka badan waa arda diinta ku fiican wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka Farxaan Cali Axmed oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyay Hormuud Telecom kaalinta ay ka qaadanayso waxbarista dhalinyarada iyada oo siinaysa deeqo waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxaan kaliya oon leeyahay dhalinyarada haddaad rabtiin noloshiina inaad badashaan waxaad ku bedeli kartiin waa tacliinta. Tacliintaas waa inaad ka faa'iidaysataan fursadda la siiyay, waa inaad ka faa'iidaysataan noloshiina sidaad wax uga badashaan. Waxaa la yidhaahdaa waddan haddaad rabtiin inaad qaribtid oo baabiisid waxa ugu muhiimsan oo lagala dagaal waa tacliinta weeye haddaa tacliintu ay tacabaan noqoto oo hoos aada u hooseyso waxa weeye waxaad abuureysaa injineero la-aan fundiyaal ayaa soo baxaya guryaha si qaldan u dhisa si kuugu dumaan scientistyaal beenaha soo baxaya maxaan ku yidhaa macalimiina waxba garanayna soo baxaya marka runtii tacliinta in lagu dadaalo oo jiilba jiil ugu gudbiyo oo dadka wax la baro oo noloshooda dadku say wax u bedelaan noloshooda u bedelaan ayaa aada iyo aada muhiim waa aaladda ugu muhiimsan ee horumarka bini'aadamka Raaga Nuur Idris waa ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka deeq waxbarasho ee Hormuud Telecom waxa isaga iyo ardaydii ku soo baxday imtixaanka ay kaga mahadceliyeen Hormuud fursada ay u siisay in ay helaan waxbarasho lacag la'aan shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Bank aad baan ugu mahadcelinayaa fursadan waxbarasho ay na siisay 4 sano jaamacadda ah oo free ah abaalkeedana ma soo koobi karno waxaan dhowr sano waxbarasho soo bixinayeen inay helaan deeq waxbarasho oo jaamacad oo free ah ardayga dareemi karo farxadaas waalidka lacagta ka bixinaya dareemi karo aad baa ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay jazaakallaahu khayran ajri xasanaan soo koobi karno Allah idin ka siiyo
in hore u sii socdaan idin leeyahay. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.